halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne waa warkeeni saddexaad ee duqa lafaha gudahooda ayna baydan oo in dhawaalaba laga soo taagay adyadii aabi joogta ayaa dharaartii maanta ahayd kula baxsaday jamhuuriyadda islaamiga ah ee kacaanka Iran waxa uu sheegay inay meeshaasi tahay xiradhiig dadka lagu hargawaaxo oo ay isugu soo hareen dad qallo orgobayaal iyo weliba dhagdheer wuxuu sheegay in dadkii joogay laga dhigay in jiifta iyo in joogta ama darsurka la hor dhigay iyo weliba wax sariiraha baaxa dhigaya ina baydan ayaa sheegay in xukuumadda deheraan ay haatan marayso gugoobkii ama qarnigii labaatanaad oo ay ka hadhay aynigeed yaasaageed wuxuu sheegay in carre edeg looga baahan yahay sidii hangool faraara leh loogaga qaadi lahaa horrada dalkaasi ku horkaajaha oo uula jeeday Ibrahim Raisi iyo Ayatullah Ali Khumeini ina baydan ayaa toodhadiisa ku soo ekeeyey inay sii wadi doonaan xuurtada ay ku hayaan Iraan isagoo weliba ku sii baanay inay ciyoona mar kale la siiladi doonaan labada biyo boof hadalladan uu isla soo turqay guxushaagan aan see dhanaan loo aqoon ee ina baydan ayaa daba socda dhawaaq leeb ka daran oo dharaartii shalay ka soo baxay ninka dabaaba dalka Iraan ee Ayatullah Ali Khumeini Ayatullah Ali Khumeini oo in dhowaalaba dhulyaal iska ahaa ayaa Washington iyo Tel Aviv dhalada u saaray kuna eedeeyey wixii in dhowaalaba ka durfaan dhameeyey magaalada Tehraan isagoo sheegay inay yihiin qolyahani far dheeraad qaar ku noqday arreedeg Ayatullah Ali Khumeini ayaa tuxun ku maray inuu gacan wax lagaga wanaajin doono cid kasta oo wax taarata reeraha Maraykan iyo weliba dooxatada Yuhuudda Iran ayaa dharaarahan ku jirtay qaasa wasiir ka dhashay gashaanti taxdhigta reeraha Kurdida taasoo la isaga soo dhigay duulka bilays la yidhi oo birta ka aslay weli wararkii bariga dhexe ayay ku dhex jirnaayeen iyaguna waxa ala ka imanaya dalka Ciraaq ayaa bitinaya in majaas ay ka socdaan kacdoono iyo banaanbaxyo ay wadaan duulka mucaaradka ah ee uu burka u tuura wadaadka amara ku dhagaa ee Muqtada al-Sadr waxaa la arkaa dad qamaamaya oo aan dhag la qabto lahayn isla markaana ku sii qulqulaya sidan iyo halka uu cawsanayo ama uu fadhiyo dawladda cantadabka ah ee Mustafa al-Qadimi dadkan ayaa ku dhawaaqay hadalla ay ku muujinayaan sida ay geedka go'an u tahay in Ciraaq laga samato bixiyo meesha ay maanta luudayso ayaa la sheegay inay ku libdheen soonaha loo yaqaano aaga cagaaran waxaa la sheegay inay maaganayeen sida ay mar labaad ugu shalwan lahaayeen cabuudha dalkaasi looga taliyo ciidanka gaarka dabka leh halkaasi ka haya ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn u baaciyeen dadkii reys derderna taasoo keentay inay kala rajabaan wacalaha ayaa intaa ku sii biirinaya in arrintu aanay u ku ekeyn ceelka Baqdaad balse bugaanbugtana ay taxan tahay Teer iyo magaalada Basra iyadoo halkaasi ay isku horeynayaan kooxo Shiica ah oo kala wata siyaasiinta ku hirdamaya dalka Ciraaq in la wada jiraba Ciraaq ayaa guugan qoobabka la gashay qas iyo qaasa wasiir laan in dhawaale loo soo joogin tiyo aan ilaa iyo hadda wax daawo ah ama heshiis laga gaarin dhibaatada halkaasi ka haloosan weli halkaan nagala socotaan waa Taar TV iyaduna afada ra-iisul wasaaraha ka dalka Britain ee magaceeda la yiri Liz Truss ayaa sheegtay inuu geed kaga kacayo weliba ballan fur reer magaal uu iska ahaa arrin ay hore ugu dhaaratay oo ahayd inay dadka ka dhimi doonto waxoogayga culaadaha ee laga qaado qolyaha murqooda maala waxay sheegtay in la galay shii iyo milay aad u adag isla markaana uu dalku fool ka saaray amin u baahan in wax la isu geeyo waxay sheegtay in dhulku baqiiqaabayo isla mar ahaantaana la galay jiilaal aran dubata waxay sheegtay in kal dambe laga talin doono sidii dadka wax loogu reebi lahaa balse guugan aanay dhici doonin wax agabara dhaaf ah oo loo sameeyo qolyaha murqooda ka xamaasha waxay sheegtay inay xaajadu ka gudaweyn tahay sida la moodayo oo ay arrintu dubur hawd ka xushay docda koonfurta Soomaaliya waxaa la sheegayaa in beesha abgaal ee burka u tuurta oo shamudulood ay habeenkii xalay ka hinqatay deegaanka Ceelmacaan ee waqooyiga magaalada Muqdisho oo shano in dhawaalaba lagu haaraamayay inay docdeeda banaysay kana fooldadabtay dagaalka Al-Shabaab ayaa hadda lagu soo waramayaa inay dirir u qaysaaratay isla jeerkaasna ay xalay ku guureysay xeebta deegaanka Cadale waxaa la sheegayaa in Ocean ay isu dhaarsatay sidii loo heli lahaa bogcadaha abgaal oo Al-Shabaab looga fantayn lahaa iyo weliba sidii loo qaban lahaa dhulka hadhay waxaa la sheegay in ciidanka abgaal ay hoggaanka u hayaan saajinada kala xaadoole Shaah Macabe iyo weliba Sanlay Cabdulle kuwaasoo mid waliba uu watay ciidan aad u xoogan iyaduna oo shaxwaadle oo ahayd tii bilowday dirirta haatan lagu eegayo kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in haamaha hawiye ay ilaa iyo hadda ka dhabacanayaan dagaalka lala galo kooxda Al-Shabaab ninka la yiri San Balooshe oo ka mid ah xildhibaanada Ocean ku metela baarlamaanka xamar ayaa sheegay in beeshiisa xawaadle ay ku kaliyeysatay jiribdhiga duulaan ee Al-Shabaab taa awadeedna loo baahan yahay in qabiilada kale ee hawiyana ay dhankooda dabka ka shidaan wuxuu sheegay in habar gidir abgaal gugundhabe gaal jaceyl xaskul murusada iyo weliba wacbuudhan ay gabeen halkoodii oo docdooda gabadano uga soo gashay wuxuu sheegay in xawaadle lafahoodii ay daansan yihiin inta ka dhexle deegaamada Maxaas iyo Moqorkori wuxuu sheegay in aan lagu daawan kooxda soorka u nacaysa oo wax lala qabto isla jeerkaasna hubiyo saanada ama ciidan lala soo gaadho
iyaguna wararka naga soo gaaray sidan iyo dalka Turkiga ayaa sheegay in dhalaartii shalay la gaban wareeyay ninka mid ah duulka heesa ama hoobala ninkan oo si weyn looga yaqaanay magaalada caasimadda ee Ankara ayaa la sheegay la isaga soo dhigay saddex nin oo ka mid ah dhalinyarada u shaqeysa dawladda Turkiga waxaa la sheegay saddexdan nin ay wax ka dilay ninkan la istay ay ka duraanteen inuu ugu dhufto mid ka mid ah heesaha uu ku caan baxay ninkan oo ahaa mid ay caleentiisu cadaatay ayaa la sheegay inuu gowgowray midhaha heestii laga xaduray taasoo soo waldaamisay inay cadhajiq noqdaan wiilashii hadalka dhankiisa ula soo kacay tan ayaa keentay in hadalku uu ka taagtaagmo isla jeerkaasna ay isafdhaafaan waxaa la sheegay in saddexda nin ee wiilkan ku dhagaroobay ay intaa kadib bilaabeen inay gaaleef afdaraan shulka kaga kirkiraan ninkii hoobalka ahaa tiyo intaa laba tuka is eegin ay naftuba ka haaday duulka bilays la yiri ayaa sheegay inay qabteen wiilashii wax dilay iyagoo intaa ku daray inay ciyoon la soo joojin doono geedka garta hoobalkan midida afka daran lagu gaban wareeyay ayaa ahaa fanaan si weyn looga yaqaano isla jeerkaasna dhagaha loo raariciyo heesaha luxdan ee uu sida halaasiga ugu luuqayn jiray iyaguna wararka ka imanaya qeydka u dhexeeya dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya ayaa sheegaya in afar dageeryahanba laga coominayo ururkaala shabaab oo iminka loo soo qeynshaartay sidii wax looga qaban lahaa xogaha halkaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in ciidamada liyo bilayska kililka shalaay madax madax isugu tuureen gobolka Bakool si ay cagta dhabarka uga saaraan kooxda Al-Shabaab oo iyadu deegaamadaasi cawsanaysa waxaa la sheegaya in Al-Shabaab ka furteen deegaamo la xusaa oo ay dambaabi jirtay kooxdani kuwaasoo dhaca qeydka labada duul ee Soomaalida ura deegaamada laga mahoobiyay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay yihiin tuulada Quraacle oo hoos timaada degmada Yeed ee gobolka Bay sida ay qolyaha afluotada la u sheegeen saraakiisha ciidamada liyo bilayska waxay bineexiyeen inay hirtii waabari majaa ku jarmaada gudeen isla jeerkaasna ay ka xaladhiyeen kooxdan oo agagaasi ama daaleynaysa ma jiro war ka soo baxay dacda Al-Shabaab oo xogtan beenin ayaase yeeshay waxaa la wada ogyahay in la isugu habar wacday kooxdan sidii looga fiidkicin lahaa goobaha ay ku dhuumaalaysanayso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ma tahay qurbajoog hadday haa tahay ku dirso lacagta Transfer Galaxy si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy dir waqtiga doonto adigoo jooga goobta shaqada gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa marka ugu horeysa waa kuu firi ama waa bilaa khidmad soo casuum saaxiibada gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kula guuleysa 250 euro inta ay wariyarada waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay maxamed aadan dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo noori kulanti barashada quraanku waa waajib kasto saaran qof kasto islaama siibahan waalidka qurbaa ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin quraanka kariimka ee culumta shariicada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka online ku shaqeeya ee madrasatul quraan online oo aad dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaas oo ubadka ku barbaarinaya xiftiga quraanka kariimka iyo barbaarinta sanad ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xiftiga quraanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo waliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kale joogta qaaradaha dunida waxa uu sanad dugsiyeedkan u qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena islaamka hadaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul quraan online wixii faahfaahin intaa dheena waxaynu kala xiriiraysaan taleefannada shaashada idinka muuqda